qaar ka mid ah wax garad iyo odayaal ka qayb galay shir dhawaan ka dhacay Buuhoole oo lagu taageersanaa heshiiskii dhexmaray Khaatumo iyo Soomaaliland ayaa raaligelin ka bixiyay ka qayb galka shirkaasi. Sidoo kale waxay cuqaashan iyo wax garadkan ay sheegeen inay ka xun yihiin hadallo halkaa laga soo jeediyay oo lagu diidanaa garaadka guud ee gobolka Cangalad Cabdirsaaq Raasoofa Durraan, waxayna sheegeen inay garaadka hadalladii halkaa laga jeediyay ay raaligelin ay ka siinayaan. Wax garadkan sidoo kale waxay ku baaqeen in loo baahan yahay in xaaladda guud ee amniga iyo deegaanka soo rasanaaga caynba si iskimada looga shaqeeyo, isla markaana ay la shaqeynayaan danta guud ee gobolka Cangalad kala shaqeynayaan garaadka guud ee gobolka Cangalad Cabdirsaaq Raasoofa Durraan. Shirkii ee aanu shirkiisa galay ee ka qayb galay tolkayo waa lagu nacay, dibad iyo daakhilba waa lagu eedeeyey. Shirkaa waa ka baxnay annaga oo tolkayo u hambalyeynayna go'aankoodii qaadanay. Shirkaa waa ka baxnay kuna noqon mayno. Cabdirsaaq oo golaha anoo afkii Sheekh Maxamed Cigaal ku hadlaya, ceebeyntii la ceebeeyey waa ka tacsiyadeynaynaa, waa ka xunnahay annagoo Maxamed Cigaala isagoo garaada iyo tolkii iyo eheladiiba tacsiyad baanu ka siinaynaa. Meesha wuu tegey, ummaddoo dhan baa joogtay. Haddii ay tagtayna waxyaalaha ka yeedhay, waxaanu u fadhinay iyo waxaanu u soconnay midna maaha. Marka hore garaadka wuu tacsiyeynaynaa, waanu tacsiyeynaynaa 90% baanu tacsiyeynaynaa. Waxaanu ogeyn maaha dulkadhac bay nagu noqoto, dulkadhac bay nagu noqoto. Taa marka laga gudbo tolkayo waa noo yeedhay guriga dadku tegey, markay jifig kale noqotay annaga waa naloo yeedhay, waanu ka baxnay anagu arintaa. Wax aan oda iyo waxaanu ka geysanay midna ma jirin. Wa aadan xaakama iyo Cabdi Maxamed Muuse labadiiba waa kuwa aad hadalkooda maqlaysaan. War shirka un dee shar gulbahantaanu moodaynaya shir siyaasad le ma aanan moodayn bay yidhahdeen. Haddana way ka baxeen. Hadalka waxaan kaga tegayaa annagu Cali Khaliif shaacir mayno, taageerina mayno. Talagelyo waxaanu u leenahay eelka la yidhaahdo Laas Caano, haddii uu wax ka qaban karayo eelkaas aanu u baahannahay waxa ka qabta. Waxaan hadalka kaga tegayaa garaad warka gaadhsiinaya nimanka xigaalka ah ee talagelyada noo keenay ee yidhi wii xalaada wixii idinka leexda ee Melbourne idinka galaba qabsada. Yaani war wanaagsan gaadhsiinayna. Magaalada Buuhoole.